dabaaldegga xuska 18 May ee maanta ka qabsoomay magaalada Berbera ayaa waxa si weyn uga dhex muuqday shirkadda Omar Company iyadoo shaqaalaheeda iyo masuuliyiinteedu ay si weyn u dabaaldegayeen isla markaana ay xafiisyadooda iyo goobahooda ay ku xardheen calanka Soomaaliland iyagoo boorar waaweyn sitana ay ka soo qayb galeen fagaarihii lagu qabanayay xuska 18 May ee magaalada Berbera. maamulaha guud ee shirkaddaasi Omar Company Axmed Nuur Cilmi ayaa isagu warbaahinta la hadlay isagoona sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan dabaaldegga 18 May isagoona ugu hambalyeeyay guud ahaan shacabka Soomaaliland xuska 20-aad ee maalinta qaran ee Soomaaliland. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company, waxa aanu maanta la dareennahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada 20-aad ee kasoo wareegtay maalintii lala soo noqday qaranimada Soomaaliland. waxaanu hambalyo u dareynaa dhammaan shacabka Soomaaliland gudaha iyo dibadba. waxayna soo maray laba gumaysi, gumaysi shisheeye iyo gumaysi sokeeye. gumaysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumaysigii shisheeye oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala sameey dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Soomaaliland. sidaa darteed annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. waxaanu la dareennahay shacabka Soomaaliland annagoo muujinaynaa qiimaha ay ku leedahay maalinta 18 May ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 6-kii ee inaga raacday koonfurta Soomaaliya. sidaa darteed waxaanu leenahay Soomaaliland maalinta 18 May waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonay calankeenii iyo madax banaanideenii. hambalyana waxaan u dirnaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta uu joogaba. guuradii 20-aad ayaan u dabaaldegana waa shirkadda Omar oo u dabaaldegaysa sanad guuradii 20-aad. ilaahay teeda kale ilaah nagu simo si fiicanba Soomaaliland guul ee rajayna. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammida ciidamada qaranka Soomaaliland oo dhan, cidda reer Soomaaliland oo dhan baan u diray hambalyada. maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.